madaxda ururka haweenka ee waddanka finland ee magaciisa loosoo gaabiyo maarta oo ka mid ah ururada haweenka ee uguddada waaweyn dunida sanadka dambena u dabaaldegi doona sanad guridiisa boqol iyo shan iyo labaatanaad ayaa u wanqalay mashruuca ay ka bilaabayaan somalilan oo muddo afar sannadooda socon doona oo lagu horumarinayo kartida haweenka somalilan iyo nafaqaynta carruurta mashruucaasi inuu hirgalo waxaa muddo ka shaqaynayay ururka isku xidha somalilan iyo finlan ee somalilan finish association ee loosoo gaabiyo s f a waxaana fulintiisa loo soo xulay laba urur oo maxaliya kuwaasoo kale ah waaba iyo barwaaqo iyadoo jaamacadda hargeysa loo xushay inay tababarto dadka ku takhasusay habka nafaqaynta guddoomiyaha ururka somalilan finish association doctor maxamed caydiid cilmi ayaa waxauu ka hadlay madasha daafurka mashruucan muhiimka ah dardargelinta iyo horumarinta haweenka dhinaca cuntada iyo nafaqada waa muhiim waxaa noqotay borta labada hay-adda mb n g o ee ugu xoog badan qubadda leh ee shaqeeyey in lagu aamino hawsha inay qabtaan waa ta labaad in jaamacadaheeni jaamacadda hargeysa iyo jaamacadda helsinkina anu ay isku soo xidno si dhinaca nafaqada wax weyn looga qabto dalka markaa jaamacadda waxay tababari doontaa dadka sida nafaqada loo sameeyo amba wax looga qabto tiyo kaashanaysa labada hay-adood ee barwaaqo iyo waabo oo you keeni doonaa dadkii la tabberayay dadkaasina waxaan inshaa allaahu aan isley waxay qaban doonaan howlaha waaweyne kale ah inay magaalada ka baxaan oo dadka amba idp nahno ama barakacyaal dadkaasi sidi kana wax loo tabberi lahaa oo wax yar haystaan

oo kaaliya amba ka geysta gargaar weyn hawshani inay inoo dhaqaaqdo sidoo kale waxaa munaasibadaasi ka hadashay agaasimaha ururka maarta ee waddanka finland raya solofara iyo mas-uul sare oo ururkaasi ka tirsan iyagoo sheegay inay muhiimad weyn u arkaan in somalilan ay ka fuliyaan mashruucan oo wax weyn u tari doona dhierigelinta haweenka iyo nafaqaynta caruurta nugul ee somalilan waxaan ahay raya solofara agaasimaha ururka ugudada weyn finland waxaan leenahay in ka badan siddeed iyo soddon kun oo urur xerfadeedyo dad badan ayaa ku jira farxad weyn ayay ii tahay inaan joogno halkan hargaysa somalilan si aanu haweenka wax ugu sheegno iyo inaan wadashaqayn cusub yeelanno taasoo muhiimad weyn ah girls and and empowering them already and i hope we can make good cooperation and good work together and, and make everything still a little bit better here and good work together and in our country speakers we are going to celebrate our 125 years anniversary next year and in our country, we, we have a of women's, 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 well women's, well women's income generation, good nutrition skills, and household skills in the family, which of course means different things in different times in the history. gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinka kale socday urada barwaaqa iyo wabo mas-uul ka socday jaamacadda hargeysa iyo mas-uuliyiin ka lewaxaan halkan uga mahad celinayaa martad association shaqooyinka wanaagsan ee ka wada gudaha somalilan inay markii ugu horeysay waddanka timidday aanu noqonno labada organisation ee qaadatay inaanu mid ka mida noqono annagoo ah b vo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu dahafurkan ka soo qayb galo in aanu soo dhoweyno martishada inooga timid meesha fog maxaanku rada martad organisation from finland finland oo runtii bilaabay wado fiican ooi ka caawinaysa in arinta sfa na gacan badan ka geysatay sidii laysuu furi lahaa bridge meelo kala duwana finland oowaa student exchangga socialkaimika arimaha weliba women empowermentka nutrtion scils arima ka socdo waliba civil societygu إني بالآد ليشوف فهمهم وتبر واحد وذا قبس بدل الصبيه almost <applause> fifty percent and more of nomadic بقول يا وح كبدن سومالا وار وحنا مالك نوليهن ملك وح سامي أبارتا إسبدل